السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تهذا قيمة هي قدر انت مدانا ميال كاست أو أدافها دوني يدعى لذبات كالجوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كاستا أو أي إذن تهايبا ونكسن سوء الوادة كون سوء الوادة وربحنا دي أدن بيي أما أبدي دادي مركزي غور كاستا أيو اللي بحل كاستا بح أنو غبرتين هانا إلا ونا إنا تهاي لح يتوان كبشكو بيتوان أدلبادة كون إيا أفري لباتنكا وحانا إذن ودا وربحنا دي أدن بيي waxa kamid ah ismada guud ee SSC khatamo ayaa u boqolay dhankaas iyo saaxamayga waxaana hoggaaminaya garaadka guud ee garaadada SSC khatamo waa garaad jaamac garaad cali dhinaca kale garaad jaamac garaad cali ayaa u mahad celiyay ciidamada dawladda Puntland iyo waliba ciidamada SSC khatamo isaga oo sheegay inay halbowle ay u ahaayeen shaqadii ka dhacday halkan inay danto hadaba warbixintii u dambeysay ee ku saabsan safarka gaaban ay ku aadeen dhankaas iyo saaxamayga waa garaadada SSC khatamo dhinaca kale waxa aan idin wada waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago baraha bulshada waxa haysta geeridi ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland Ahmed Silanyo hadaba waxaan rabaa inaan wax yar idin la wadaago dhibaato yinkii ugu cusla uu ka geystay deegaanada SSC khatamo iyo guliba xal dooradii lagu leeyay sidii uu qayb isagu uga ahaa hadaba intaynaan ugu dagaalin sidii caadadeena waxaad fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe soo dhe laan soo wadaag saaxiibo farabadan wanaagsan sideedinko kala hore hadii aanu la joogteena waardi ka mahadcelinaya like to markasta waxaanu ta dhirigelin meel fog fogyo asxaab farabadan way gaarsiinaysaa wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaa nagu soo wadaag kartaa waa tahay soo dhawaada hadaba garaadada SSC khatamo ayaa ka boqolay caasimadda maamulka SSC khatamo iyagoo waliba u biyeystay dhankaas iyo saaxamegaag waxa hoggaaminaya wafdiga garaadada ee ka baxay caasimadda magaalada Lascaanood garaadka guud ee garaadada SSC khatamo waa xabiibul malaayiin garaad jaamac garaad cali allah barakeeye hadaba safarkoodu muxuu ku saabsan yahay muxuuse uu salka u ku haya maanta waxaanu u ambabaxnay ama aanu safar ku tagnay aniga iyo qaar ka mid ah ismada golaha sare ee dhaqanka SSC khatamo degmada Buucame ee gobolka Sool safarkan oo ujeedadiisu ahayd isxog wareysi xaaladda deegaanka iyo ka hawlgalida dhacdooyinkii iska dambeeyay ee ka dhacay deegaanka saaxamiga waxaan u mahadcelinaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi uqaasha waxgaradka iyo madaxda degmada oo si maqaam sare leh noo soo dhaweeyay waxa kale oo aan aad ugu mahadcelinaya ciidamada ammaanka SSC khatamo iyo ciidamada dawladda Puntland ee ka hawlgalay xasilinta deegaanka iyo ilaalinta bulshada dadka walaalaha ah ee saxameega ku dagaalamaya waxaan ku adkeynayaa inay xoojiyaan nabadda iyo wada noolaanshaha kana fikiraan wax wada qabsiga iyo horumarinta deegaanadooda taasi waxa uu ahaa garaadka guud ee garaadada SSC khatamo garaad jaamac garaad cali oo sheegay safarka ay ku aadeen degmada Buucame gaar ahaan saxameega garaadku waxa uu sheegay inay u korgalayaan hawlihii maalmihii dhaweeyta socday kuwaas oo si nabadgelyo ah oo nabada ku soo dhamaaday hawlihii ama shaqooyinkii maalinkii dhaweeyta ka dhacay kuwaas oo waliba u dhaxeeya laba beelood oo walaala ah dhinaca kale garaadku waxa uu u mahadceliyay ciidamada ammaanka ee maamulka SSC khatamo iyo waliba ciidamada dawladda Puntland kuwaas oo ka hawlqaatay ama ka hawlgalay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanka saaxamiga oo shaqaaqayar oo koobanay halkaasi ay ka dhacday isku soo wada doodo waa garaadada oo ka boqolay caasimadda maamulka SSC khatamo waxa ayna ku sugnaan doonaan halkaas iyaga oo u kurgali doona dhammaan hawlihii halkaas ka socday waxa ayna la kulmi doonaan uqaasha wax garadka iyo waliba culimada ku sugan halkaas iyo halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn saraakiisha iyaguna halka joogay kuwaas oo waliba u joogay sidii looga dhabeyn lahaa nabadii halkaas ka dhacday aynu ka gudubna hadaba u soo laabano warbixinteena ugu muhiimsan waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago waxa baraha bulshada ee social media qabsaday geerida ama dhimashada madaxweynihii hore ee maleeshiyaadka Somaliland Ahmed Silanyo waa marka koowaad intaynan wax kale u gudagelin qofku waxa uu sharaf iyo cisi iyo karaamo u leeyahay inta uu nool yahay mar haddii aad dhimato waxaa tahay marxuum magaca kaliya ee lagu hayo ama lagu aqoonsan yahay waa marxuum haddii aad taajir ahayd haddii aad professor ahayd haddii aad macalin ahayd haddii aad sheekh ahayd wax kasta oo aad ahaydba waxaa lagugu yeerayaa maanta waxaa tahay marxuum aynu ka gudubna hadaba una soo laabano dhankaas iyo dhimashada madaxweynihii hore ee maleeshiyaadka Somaliland Ahmed Silanyo waxaa baraha bulshada haystay tacsida
هدبا داد كسيكل دوان اي اي اغبحيان تأسيديسا لكن سي وحا لو بدنا امبوتكا للادو المرو تأسيديسا حبار مياتري عاي مياتري وحوالبا اي لغو سيسوتي هدبا وحان ربا انتينان اوغودة قلين قوف كستا او اسلاما وحو شرف إيا عسي إيا كرامة أوليهي إنت أوليهي مرحضو لنتو وحاتهي مرحوم وحلقو ويريا أما مقع أكلية إيا لغو غوغران أوليهي ومرحوم مرحوم كي مالا آسي مرحوم كي مالا ميري مرحوم كي مالا قضي حباشا مرحوم كي مالا كفمي مرحوم كسوق هذا مرحوم كالسوق لقصدا مرحوم كحباشي ولو دياري كان وحكالية إلو ويريو وحتاهي مرحوم هدي آت هاجر هيد هدي آت شاق أهيد هدي آت فرلو أهيد هدي آت وحوالبا آت أهيد وحكالية إلو ويريو ومرحوم هدبا وحان ربا إنينو أقودة قلنو إنغو أوليبا وقتغينا كفا إدي سننا آنوغو متشعلي إنينو وقتغي آينو دايعنو ماان تاو لنا آينو شاكو إيامالا أول آينو كودامينو هدبا وحان ربا إنان أقودة قلو falalkii dhacdooyin ka aha waliba argagaxana halaha uu ka geystay deegaamada SSC Khatumo qofka aan sheegayna waxaan filayaa inaad ila fahmi doontaan waa madaxweynihii hore Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadirtana ah marxuum Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxristo waxa uu geystay laga soo bilaabo 2010kii Ismaan Faarax Suxufi waa ninkii ugu horeeyay ee si iqtiyaala ama mishina lagu dilo gudaha magaalada Lascaanood hadii aan si kala u dhigo waa ninkii ugu horeeyay ee madax duubka maleeshiyaadka argagixisada lama gacbaxay Soomaaliland ay ku dileen gudaha magaalada isla sanadkii 2010kii waxa ay ku dileen macallinkeenii caanka ahaa isagana Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxaristo waa salaaban dheere waa isla 2010kii ay madax duubka maleeshiyaadka argagixisada lama gacbaxay Soomaaliland ku dileen isla gudaha magaalada haddana maleeshiyaadku intaas kuma aysan harine waxa ay dileen Aaqil Xuseen dalqa runti saddexduba saddex masuul oo caana uriba gobolada SSC Khatumo caanka aha ayaa isla 2010kii isagana aaqilkana lagu dilay gudaha magaalada Lascaanood markaynu kan imaanno madax duubku waa markii ay bilaabeen hawlihii hooska siiga aha ulibana ay beegsanayeen dadka nafta leh ama ka dhaqdhaqaaqay reer SSC ee ku sugnaa caasimadda magaalada Lascaanood marka aynu kan imaanno arinta argagaxale ee uu geystay waa madaxweynaha hore hadeertana ah marxuumka dagaalkii kalshaale uu ku qaaday Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weynu ogsoonahay weynuna ka dharagsanahay inuu isagu dagaalkaas amray in weerar la soo qaado taangiyaal beebayaal hubnoocii u dambeeyay ay haysteen weliban ay kala hadheen dowladdii hore ee Soomaaliya inay si toosa ugu soo qaadeen weerar kalshaale waana isla 2010kii bishii Febraayo xasuuqba aan ayay ka geysteen halka waxaana ku dhintay in ka badan 200 oo ruux ayaa halkaas ku geeriyooday taasina waa kalshaale iyo wixii uu ka geystay waa Siilaanyo waxaan ogsoonahay dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayay madaxda ama haldoorka reer SSC isaga ayaa soo bilaabay ilaa ay ka soo gaadhay Muuse Biixi ilaa ay markii dambana ay soo gaadhay 15 sano runtii falalka guracan uu geystay Ahmed Siilaanyo way farabadan yihiin gaar ahaan gobolada SSC Khatumo uu ka geystay hadaba isku soo wado duudu qof walba waxa uu Ilaahay loo hortagayo isagay u taala hadii uu gacan ku dhiigla ahaa hadii uu tuug ahaa hadii uu wax kale u sameeyay hadii uu khaa'in wadan ahaa isaga iyo Ilaahay maalinka qiyaamo cid u dhaxeynaysa ma jirto ta kale ogow qof kastooma marka aad dhimato maalinkaas ayuu kacay qiyaamahaagu hasugin in qiyaamo laysa soo saarayo in la xisaabin doono maxsharka la tagi doono dadka oo dhan isugu imaanay hasugin adi maalinka aad dhimato ayay ku bilaabatay qiyaamahaagu hadii aad khayr shaqaysatayna hadda jannada ama qabriga ayaa daaqad lagaga furayaa daaqad jannada hadii aad inkaar qaba ahayd gacan ku dhigla ahna waxaa lagaga furayaa daaqad naarta qof walba oo dhig daadiyay shacab ku soo duulay xasuuq sameeyay runtii Ilaahayna wuu inoo sheegay maalinka qiyaamana halka lagu abaalmarin doono Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa og waxaan rabaa qof kasta marka uu dhinto waa marxuum waxa kaliya uu inaga mudan yahay waa inaynu aasno waa inaynu isku habeenno waa in si fiican loo aaso loo habeeyo
qabrigana loogu rido laakiin sacay aflagaado runtii qof kasta isaga iyo amalkii ayaa la godgalaya waa sharaf darro in meed la jeedjeedo waa sharaf darro in meed qof marxuuma maantana ka hooseeya inaad buudka aad kula tumato waa laga fiican yahay xataa waxa la qaatay isaga aamo adi intaad cayn lahayd intaad aflagaadeen lahayd intaad wax ka sheegi lahayd intii dambi lagaaga qori lahaa iska aamo hebel wuu dhintay keba dhintay axmed siiraanyo iska aamo ha habaarin ha u ducaynin wax kale colaadaada ciilkaaga uurkaaga ku hayso laakiinse haddii aad aflagaadaysid ama aad caysid waxaan dembi ahayn kaagama soo kordhayaan ninkaas wixii uu dilal geystay wixii uu dembi geystay wuu la godgalay maanta waa isaga iyo camalkiisii iyo labadiisii buug oo buuxa ayaa qabriga wada gelaya birito waa la soo saaraya dadkii uu laayay adigu soo kuwan maadan dirin adigu soo kan maadan dirin adigu kan soo maadan amrin sarkaal kan soo adigu maadan dirin kan soo adigu sabab u maadan ahayn intii dhimatay dhammaan wixii amarkiisa ama gacantiisa ama awaamirtiisa ku dhimatay oo dhan isaga ayaa loo xisaabinaya la soo gaadhay ilaahay dhammaadka subscribe soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan iyo intan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.